kusoo dhawaada warka duhurnimo ee caalamsida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka mobaylka furadaa wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo sadii ee qodobaha siyaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo qarax xoogan lagu xasuuqay isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Sidoo kale Axmed Madobe oo ka degan magaalada Cadaado isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey hase ahaatee Axmed Madobe isku bilaarinaya galmudug ayo madaxweyne farmaajo oo ku wajahan magaaladaasi qabanqaabadiisa ayaa socota. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee meelaha fogfog laga hago ayaa lagu soo warramayaa in ciidamadaasi ay ka tirsan kuwa Burundi lagula bartilmaameedsaday deegaanka Buurane, isla markaasina qaraxaasi lasoo sheegay in khasaare xooggan uu gaarsiiyey. Wararka ayaa sheegayan qaraxa kadib ay rasaas xooggan ay fureen ciidamada AMISOM balse ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay sida la xaqiijiyey. Ila deegaankaasi ku sugan dadkii shacabka ahaa waxba sooma gaarin maadaama qaraxa markii lala eegtay ciidamada AMISOM ay rasaas xooggan fureen isla markaasina wax shacabi lasoo welinayaa inaysan waxba gaarin. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in qaraxa lala eegtay ciidamada Burundi ee AMISOM ee ka tirsan inuu kasoo gaaray khasaare xooggan oo kala duwan isugu jira oo sidoo kale isugu jira dhimasho iyo dhaawac waliba aan si rasmi ah loo xaqiijin. Dhanka kale ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa shaacisay inay ku dishay ugu yaraan ilaa laba askari kuna dhaawacantay tiro intaasi ka badan maadaama ay sheegatay isla markaasina ay ku faaneen. Taliska AMISOM weli wax war ah kama soo saarin qaraxa lala bartilmaameedsaday ciidamada kala howlgala ee gobolka Shabeellaha Dhexe maadaama markasta ciidamada markii qarax lagu fuliyo ee ciidamada AMISOM khasaarahooda hoos u qarsadaan isla markaasina marnaba aysan la wadaagin warbaahinta madaxa bannaan. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ee ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee deegaanada Hirshabeelle ayaa inta badan ciidamada AMISOM si weyn loogu xasuuqaa maadaama inta badan loo galo dhabbaha isla markaasina qaraxyo toosa lagu fuliyo iyo weeraro. Sigasabaha ahaatee haddii ay soo faahfaahiyaan ama ay ka hadlaan AMISOM dib ka daawo calansida media. Dhinaca kale Axmed Madobe oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado asiga iyo wafdigiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo duulay garoonka diyaaradda ee magaalada Garowe ayaa goor dhow soo gaaray magaalada Cadaado. Maamulkaasi galmudug Axmed Madobe iyo wafdigiisa la socday waxaa si heer sare leh magaalada Cadaado ugu soo dhaweeyey mas-uuliin ka tirsan maamulka galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado isla markaasina si weyn laga dareemayey soo dhaweyntiisa. Dadka soo dhaweynayay madaxweynaha Jubbaland ayaa kor u hayay sawiradiisa calanka Soomaaliya iyo calanka astaanta u ah maamulka Jubbaland waxa ayna dadku ku dhawaaqayeen erayo soo dhaweynahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku sugnaan doono magaalada Cadaado waxaana kadib uu sii ambabixi doonaa magaalada Dhuuse Mareeb uu ka dhacayo shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka isla markaasina arrintaasi xasaasi ay tahay. Ishana waan ku haynaa isla Dhuuse Mareeb ayaan ku jirnaahay. Dhanka kale ammaanka Dhuuse Mareeb oo aada loo adkeeyey madaxweyne farmaajo oo kusoo wajahan asiga oo qorshihiisa cakiri doona shirka jeebka ku wata. Ammaanka Dhuuse Mareeb ayaa lagu soo warramayaa in saaka si weyn loo adkeeyey iyadoo ciidamada dheeraad ahi la dhigay jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu Dhuuse Mareeb uu maanta ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo gelinka dambe ee galabta sida la sheegay. Sidoo kale qabanqaabadiisii ugu dambeysay ee soo dhaweynta madaxweynaha ayaa laga dareemayaa halkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee dalka khilaaf xoogan oo ka jiro. Lama oga natiijada kasoo bixi karta shirkaasi oo si foolka fool ahay isaga hor imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo in muddo ay soo fadhiisan. Si kastaba ha ahaatee waxaa weli muran xooggan uu ka taagan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacayo dhammaadka sanadka iyo kan xiga ee 2020-2021 maadaama baarlamaanka uu soo horeeyo madaxweyne Farmaajona uu ku xigo. Si kastaba ha ahaatee Farmaajo oo talada Fahad Yaasin jeebka ku wata ayaa halkaasi la tagi doono qorshihiisa isla markaasina haddii ay halkaas kusoo wada heshiiyaan dalka si nabdoon ayay doorasho ugu dhacaysaa. Haddii madaxweyne Farmaajo meesha uu ku dhega laga fuji waayane dalka waxa uu galayaa qalalaaso oo ma yeeli doonaan maamul goboleedyada iyo mucaaradka awoodda lahi.
dhinaca kale eeday sanadad isku qoys ahaa ku laayay muqdisho oo gobol kale lagu soo qabtay. Ciidamada booliiska gobolka mudug ayaa soo qabtay nin ku eedaysanaa inuu dad isku qoys ahaa oo ay ku jirta xaaskiisa ku dilay duleedka magaalada muqdisho 8-dii bishii Julaay. ninkani oo lagu magacaabay Aweys Cismaan Cabdi ayaa lagu eedeeyey in isaga oo ku hubaysnaa qoriga AK-47 waxa uu deegaanka Garasbaaley rasaas aan kala sooc lahayn ku furay reerkaasi oo ka kooban 9 qoys, kuwaasi oo 5 qof ay dhinteen, 4 kalena ay ku dhaawacmeen. Sida maalin daweyd aan hore u tabinay, dadka la dilayay ayaa isugu jiray haweeneyda xaamilo aheyd, 2 caruur ahay iyo 2 oday oo waayeelo ahaa. Aweys ayaa sida lagu eedeeyey markaasi kadib ka baxsaday deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir kadibna ka tagay caasimada Muqdisho. Sariir ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen ayaa qoraal ay soo dirtay ku tiri waxaa lagu guuleystay in Aweys lagu qabto magaalada Galkacyo. Eedeysane Aweys waxaa loo haystaa dilka 5 qof oo ay ku jirta xaaskiisa hore iyo ehelkeeda, waxaana dhowaan la horkeyni doonaa cadaaladda sharciga. waxaana shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu mahadcelinayaa wada shaqayntii hufan oo joogtada ah ay la leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayay tiri Sakiya. Warbaahinta ayaa dad daris la ah dadka la laayay waxa ay u sheegeen in Aweys uu gabar ka qabay reerka uu laayay, islamarkaasina uu jiray hinaasa ama maseer ku dhaliyay weerarkani. wararka waxay intaasi ku dariyaan in ninka geystay falkaasi uu ka tirsan yahay ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaasina uu ka baxsaday goobtii uu falka ka dhacay. dhinaca kale, muhaajiriin ay Soomaali ku jirto oo lagu qabtay xeebaha waddanka Ingiriiska, ciidamada ilaalada xeebaha ee Ingiriiska ayaa shaaciyey inay qabatay tiro dad ahi oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo si sharci darro ay ku soo galaya gudaha UK, gaar ahaan xeebta Keynta ayaa la yiri. Wargeyska kasoo baxa dalkaasi UK ayaa wariyey in dad badan ay u kala dhasheen waddamo dhaca qaaradda Aasiya iyo Afrika, oo saarna 6 doonyo oo kala duwanaa ay soo gaareen xeebta Keynta. Waddamada ay kasoo jeedaan waxaa lagu kala sheegay Yemen, Iiraan iyo Masar. sida warbixinta lagu sheegay, 5 dumar ahi ayaa ku jira. Lama oga tallaabada ay dowladda UK qaadayso, walow la ogeyn in muhaajiriintaani sidaas oo kale ahi qaarna la celiyey, qaarna xeryo la geeyey. wasiirka arrimaha socdaalka dowladda Britain inay sii xoojin doonaan tallaabooyinka ka dhanka ahi qaxootiga doonaya inay kasoo tallaabaan xuduudaha, wuxuuna si cad u sheegay in la xirayo lana celin doono. isbuucii lasoo dhaafay, waddanka Faransiiska wuxuu iska diiday inay waddankiisa soo galaan muhaajiriin dhowr ahi. dhowr isku day ayay fashiliyeen taasi, oo muhaajiriinta ku qasabtay inay u weecdaan dhanka UK oo xuduud la leh dalkaas Faransiiska. magaalada Dofar ayaa la geeyey dadkii la qabtay, waxaana la weydiin doonaa su'aalo, kadib waxaa la ogaan doonaa tallaabada xigta, ayaa warbixinta lagu yiri.